Madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho waxaana garoonka ugu hortagay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo masuuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Shariif Sheikh Ahmed oo warfidiyaanada kula hadlay hoyga uu magaalada ka degan yahay ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iminka isagoona xusay dhibaatada ugu weyn inay tahay siyaasadaha isdiidan looguna bixi karo aragtida midaysan ee xisbiyada. Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ya Hussein dhawaan dalka uu ka bilaaban doono ololaha doorashooyinka oo diyaariyo programki kadib la nasiin maado dabcan waxaanu marxaladii maran laakin go'aanka waa la wada qaatay marka waxay soo dhaweeyneysa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkar fikir siyaasadeed waxaan aaminsanahay wax baahi loo qabo inay tahay marka shaqadaas oo runtii ana min sanay inay shaqo weyn tahay dalkana ay keenay doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran laan dalka mushkiladiisu waa siyaasada dib kale kama jiro waana la wada imaan doona oo madaxdi madasha kulligood halkaan ay ku wada balansan yihiin shaqadu insha Allah si oo rasmi ah u bilaabo doonta insha Allah adoo maasintii Firdaws Hawaii Star TV Muqdisho